subax wanaagsan saaxiibyaal yar meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacaddeena subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena youtube-ka sirta wararka iyo caalamka news waana subaxnimo isniin ah taariikhdu waxay ku beegantahay 27-ka diseembar sanadka 2023 idaacaddeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona madaxweyne farmaajo oo shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare roble iyo roble oo loo soo jeeday eedeyntii ugu cusleed ku saabsan musuq maasuq afar qodob oo roble lagu eeday sababna looga dhigay in shaqada laga joojiyey iyo go-aanka uu qaatay madaxweyne farmaajo ee shaqa ka joojinta ra-iisul wasaaraha ayaan xoga dheeraada idin kaga hayaa shirkii lagu madalsanaa madaxda maamul goboleedyada ra-iisul wasaare roble oo fashil ku yimid kadib markii ilaaya hadda muqdisho aysan soo gaarin madaxda maamul goboleedyada la casuumay waxaa fashiliyay shirkaasi xoga sira oo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa madaxweyne farmaajo oo taliya odwaa amray in shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidanka badda haddaba waa maxay sababtaasi qayb ayay ka tahay muxuu cabdulaahi maxamed nuur wasiirka amniga soomaaliya ka yiri muddo karortiga cusub ee la sheegay inuu u dhaqaaqi rabo farmaajo wasiirka amniga soomaaliya oo si adag kaga hadlay muddo karortiga damaca farmaajo kaga jira mar kale wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka waxay war ka soo saartay shirka muqdisho ee arrimaha doorashooyinka iyo waddamada reer galbeedka gaar ahaan dalalka maraykanka UK norway oo si uun u taageera ra-iisul wasaare roble waxaa kaloo saaxiibyaal warkeena aan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha hirshabelle cali guudlaabe oo ugu dambeyn loo ogolaaday inuu tago magaalada beledweyne ee gobolka iiraan saddex xaqiiqo arrintaasi ku saabsan ee qayb ayay ka tahay xiisadda iyo khilaafka farmaajiya roble oo heerkii ugu sarreeyay gaaray iyo saameyn xoog leh ku yeeshay arrimaha doorashooyinka iyo falcelin ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa idaacaddeenna subaxnimo qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena subscribe noo dhegan baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeenna subaxnimo soo dhowaada saaxiibyaal aan ku bilaabaysa saakay madaxweyne farmaajo ayaa sheegay inuu shaqada uu ka joojiyay ra-iisul wasaare roble kadib markii lagu eedeeyay ku takrifal awoodeed musuq maasuq taasoo ra-iisul wasaaruhu la sheegay in shaqadiisa uu ku waayay sidau xalay saq dhexe uu sii daayay warqad uu soo saaray madaxweynaha muddoxileedkiisa sharciga oo idlaaday aan soo koobo warbixintan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa xalay soo saaray qoraal oo ku sheegayo in shaqadu kaga joojiyay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo ku eedeeyey kutagrifal dhulka danda guud ah ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya ay leeyihiin qoraal ka soo baxay madaxweyne farmaajo ayaa xalay lagu sheegay in saacado badan oo baaritaano ku saabsan kadib uuse loo soo jeediyey in ra-iisul wasaaruhu shaqada ka joojiyey haddaba waxaan halkan idinkugu soo koobi doonaa qoraalkii dhammaystiran villa soomaaliya waxaa lagu yiri kow madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo markuu arkay qodobka 87 ee dastuurka ku meelgaarka ee dalka kaasoo tilmaamay inuu yahay ilaaliyaha horumarinta mabaadiida asaasiga ah ee dastuurka markuu tix raacay wareegtidii uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018 ee la xiriira ilaalinta dhululka danta guud si waafaqsan qodobka 43-aad ee dastuurka ku meelgaarka markuu arkay xeerka uu ku mamnuucayo ku takrifalka iyo musuq maasuqa dhululka danta guud xilliyada doorashooyinka kaasoo soo baxay 27-kii Oktoobar 2020 markuu ogaaday in ra-iisul wasaaruhu soo gala raad tuhun ah oo muujinaya in ku takrifal dhulka danta guud ah ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed markuu arkay in taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay fareen baari oo faray baaris in lagu sameeyo arrinta tuhunka lagala tuhunkan ah la xiriira musuq maasuqa dhulka danta guud ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliya markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaruhu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista lagu guungaarayo tuhunka la xiriira ku takrifalka dhulalka danta guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu 26-kii diseembar 2020 shalay un ahday oo wasiir cusub usoo bedelay wasiirka gaashaandhigga iyadoo la dhammaystirayo baarista socota taasoo lagu gol leeyahay faragelin in baarista socota la joojiyo oo la xidhiira musuq maasuqa dhulka danta guud madaxweynuhu waxa uu soo saaray qodobadan kow maadaama ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble soo gala raad tuhun musuq maasuq iyo ku takrifal hantida dadweynaha haatan ay ku socoto baaris lagu gungaaraya dhacdadaasi waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baarista laga soo gungaarayo laba
xubnaha kale ee golaha wasiiradu ku jira ayaa la amray inay gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Saddex, waxaa lagu adkeynayaa dhammaanba mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay ka fogaadaan ku tagrifal hantida guud iyo inay dhowraan shuruucda iyo xeerarka kale ee dalka u yaala. Waana qodobada uu farmaajo cuskaday oo xalay saq dhexe uu soo saaray qoraalkan oo ku amrayo in shaqadu ka joojiyey wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Khilaafka u dhexeeya farmaajo iyo Roble ayaa hadda u muuqda inuu gaaray heerkii ugu sarreeyay, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay hay-adaha dowladda, siyaasadda iyo weliba sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Waana markii labaad oo si ku talagala ama qorshe ismiidaamin siyaasadeed oo farmaajo ku dhaqaaqayo. Farmaajo ayaana la sheegay in tani ay tahay ismiidaamin siyaasadeed aad u weyn oo laga yaabo xitaa in mustaqbalkiisa dambe ay dhaawacdo. Lama ogasa xaalka siyaasadda Soomaaliya halka uu saldhigan doono. Waxaase naga xasuusin ah wax walba oo ku saabsan isqaqabsiga iyo khilaafka madaxda sare ee dalka iyo xaaladaha soo kordhaba idaacaddeenna galabnimo iyo weliba idaacaddeenna habeennimo ayaan si joogto ah kugu soo gudbin doonaa macluumaad walba oo ku saabsan dhacdooyinka joogtada ee socda. Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay mudukororsiga la rabo inuu sameeyo farmaajo iyo mursal ay u dhaqaaqaan. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa si adag kaga hor yimid iskudayga mudukororsiga ee dalka ka socda xilli ay xiisad cusub ay ka dhex qaraxday maadaama madaxweynaha mudduxuleedkiisu dhamaaday ee ra-iisul wasaaruhu khilaafu ka dhexeeyo. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo jeediyey in laga hortago qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo dalka ka dhaca iyo in hannaanka doorashada lagu tagrifalo hogaamintana loo daayo. Ra-iisul wasaare Roble isagoo ka digay qorshaha ah muddo kororsiga inay sameystaan farmaajo iyo kooxda. Sidoo kale wuxuu yiri Riyo Maalmeed wuxuu ku tilmaamay iskuday kasta oo la xiriira muddo kordhin cusub oo loo sameynayo farmaajo ama doorashada lagu qalqalgelinaya, taasoo qorshahaas ay wataan madaxweynaha mudduxileedkiisu dhamaaday si looga hortago xasradaha siyaasadeed iyo midda aamida bini-aadanimaba ay ka abuuraan dalka Soomaaliya ay khatarna gelin kara mustaqbalka. Waa in la xaqiijiyaa hannaanka doorashada si nabadgelya lagu kalsoonaan karo loo dhigay ay dhacdaa, isla markaa dhexdhexaad loo noqdaa oo ra-iisul wasaaruhu loo dayo hooshiisa hogaaminta iyo inaan la isku dayin mudukororsi cusub ama ismarwaa doorashada la abuuro, ayuu yiri wasiirka amniga. Hadalkan ayaa imaanaya maalin uu kadib markii wasiirka Cabdulaahi Maxamed Nuur uu qaaday tallaabo shaki gelinaysa mowqifkiisa siyaasadeed kadib markii farmaajo uu aqoonsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka horna uu inkiray in madaxweynaha jamhuuriyaddu yahay maadaama mudduxuleedkiisa sharciga oo idlaadeyd. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kal hore intausan wasiirka amniga loo magacaabin ku soo celcelin jiray ama loolan adag kala dhexeeyey farmaajo, isagoo qeyb ka abaabulka ciidankii badbaado qaran kuwaasoo farmaajo ka diiday muddo kororsiga. Cabdulaahi ayaa xitaa iska fogeeyey xubnaha kale ee mucaaradka oo farmaajo ayaa maalmihii dambe loo xaqiijinayay, laakiin sida caad hadda waa uu iska diiday arrintan. Hase yeeshee munaasabad shalay ka dhacday Muqdisho oo lagu dabaaldegayo xuska sanad gurida 87-aad ayaa aasaaska ciidanka booliiska ayaa Cabdulaahi Maxamed Nuur qeyb ka ah xubnaha lagu casuumay shirkaasi, isaga oo khudbada ka jeedinayay farmaajo ugu wacay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka. Tallaabadan oo shalay ee qaaday ayaa u muuqatay mid qalad uu ku dhacay oo la xiriira in madaxweyne mudduxuleedkiisu dhammaaday uu usoo cusboonaysiiyey, laakiin haddana waxaa muuqata Cabdulaahi Maxamed Nuur in mar kale dib kaga gurtay qorshaha mudukororsiga farmaajo iyo mursal ee rabaan inay ku dhaqaaqaan. Madaxweyne farmaajo wuxuu amray in taliye odowa inuu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidanka badda seen xogta ku helay. Madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeyo guuto odowa Yuusuf Raayga amray inuu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidanka badda sareeyo guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir si waafaqsan anshaxa iyo xeerarka ciidanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay in xilka qaadista taliyaha ciidanka badda ay muhiim u tahay dhammaystirka galka baarista ciidanka xoogga dalka ay ku aadan tuhunka la xiriira ku tagrifalka dhulalka danta guuda. Waxa uu soo saaray madaxweynaha warqadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faraya taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye guuto odowa Yuusuf Raayga inuu shaqadu ka joojiyey taliyaha ciidanka badda sareeye guute Cabdixamiid Maxamed Dirir si waafaqsan anshaxa xeerka ciidamada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in muhiimadda tallaabadan u leedahay dhammaystirka galka baarista ciidanka xoogga dalka ee ku saabsan tuhunka ku tagrifalka dhulalka danta guud ay leeyihiin ciidanka. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa faray dhammaanba ciidamada qalabka sida
waafaqsan sharciga ay xeerarka ciidamada u farayaba in dhulka danta guud iyo ciidanka iyo hantidaba ay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed maadaama ay dhul danta guuda oo dadkunaba ay ka dhexeeyaan. 7-laatanka December waxaa lagu madalsanaa shirka madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa intiiniba shalay wararkiina daawatay saacad u taageeray ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo sheegay inay imaan doonaan Soomaa, inay imaan doonaan magaalada Muqdisho oo inay ka qaybgeli doonaan shirka. Maanta waa 7-laatanka December, weliba jiro madaxweyne imaaday. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada laga yaabo inay imaan waayaan maadaama xaaladda xasarada siyaasadda Soomaaliya ay qaab xasarad isku beddeshay. ila wareedyadan hel ayaa sheegaya in maanta Muqdisho imaanayo madaxweynaha galmud ugu keliya Axmed Cabdi Kaare. Qorshaha Muqdisho uu imaanaya ayaana lagu qeexaa inay tahay inuu rabo howl dhexdhexaadina inuu bilaabo u dhexdhexaadiyo Farmaajo iyo Roble oo khilaafkooda uu muuqdo mid faraha ka sii baxaya. Axmed Cabdi Kaare ayaa dhexdhexaadintan maanta uu imaanaya magaalada Muqdisho waxaa salla sheegay madaxweynayaasha kale in weli aysan soo gaarin Muqdisho, taasoo u muujinaysa inuu fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaranka uu ra-iisul wasaaruhu cilaamiyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waqti hore iska diiday shirkan, laakiin waxaa la filayay madaxda kale inay soo gaaran caasimada, laakiin waxaa muuqata in qaarkood weli aysan soo gaarin. dhinaca kale, Cali Guulab ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday inuu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wax garaadka duubabka odayaasha dhaqanka ee beelaha deegaan gobolka oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay madaxweynaha Hirshe Bil Cali Guulab uu tagi doono gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen, oo isagoo iska hormarin doona ciidamo suga amnigiisa. Sidoo kale, wax garaadka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Hagar Dabageed uu wada dadaallo ku saabsan dadaal badan oo ku bixinaya sidii doorashada xildhibaanada kaga dhici lahday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odayaasha ayaa dalbaday in doorashada ay ka dhacdo Beledweyne isla lagu hayo Yuusuf Dabageed. Waxaan leelahay wixii hadda wixii aad dhahday ee ka raaligeli dadka oo ah doorashada kursi walba dad ayaan siinayna annaga waa diidna waxaase madaxweynuhu uu imaan kara Beledweyne, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha dhaqanka reer Hiiraan. Haddii aan ahnay, waxaan leenahay madaxweyne Cali Guulaabe ha tago magaalada oo ha isku furo dadka, halkaasna ha lagu soo dhameeyo muddada sanadka ah ee laga celcelinayay gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guulaabe sidoo kale wax garaadku hadlaya ayaa dhinaca kale waxay tilmaameen hadalkii Yuusuf Dabageed ay odayaasha ku tilmaameen mid dhaawac weyn ku ah reer Hiiraan oo ay dalbadeen in raaligelin uu ka bixiyo. ugu dambeyna, saaxiibyal wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa war ka soo saartay shirka Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka. qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa lagu taageeray shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. warqa waa xaraa qoraal ka soo baxay walaac lagu muujiyey khilaafka siyaasadeed ee madaxda sare dalka. qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku bilowday dowladda Mareykanka waxay taageeraysaa baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaranka ee toddobaadkana diiradda lagu saari doono horumarinta iyo dedejinta ammaanka doorashada ee Soomaaliya. sidoo kale, qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay si qoto dheer kaga walaacsan tahay dib u dhaca joogtada ah iyo qalalaasaha ee waxyeelayn kara kalsoonida shacabka. waxaa muhiim u ah hogaamiyaasha qaranka ee dowlad goboleedyada in si degdeg ah u dhameystiraan doorashooyinka madaxweynaha iyo tan baarlamaanka oo lagu kalsoon yahay dhibaatada ka dhalan karta daahooda, isla markaana walaac ay ka muujinayaan habka hadda loo wajahayo ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. ugu dambeyn, qoraalka waxaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay in taageero nabadeed iyo mid xasilooni Soomaaliya ay siiso iyadoo wax kastana ee doorashada aan loo heli karna in la sameeyo. waxaan arkay warkan ka soo yeero wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku soo aadaya inoo qoraal kale oo isla xalay ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho lagu yiri waxaan isweydiinayaa inaan taageerno baaqa ku saabsan golaha wadatashiga qaranka. wadahadallada toddobaadkan Muqdisho kaga furmi doona madaxda maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha. bayaankan ay soo saartay dowladda Mareykanka ayaa maanaya xilli soo ifbaxaya khilaaf culus oo u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, kaasoo maraya heerkii ugu sareeyey. subax wanaagsan warbixinadeena subaxnimoyaan halkaani kusoo koobi doona saaxiibyaal. qodobadan ayaa ugu waaweyn, qodobadan iyo wixii soo kornaa idaacaddeenna galabnimo ayaa naga xasuusinaya nabadgelyo.